Maraykanku waxa uu diyaar u yahay inuu daanta galbeed u aqoonsado dhul ay leedahay Israel. Todobaadyada soo socda sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee Israel Master David Friedman. Waraysi uu siiyay wargeys laga leeyahay Israel oo lagu magacaabo Israel Hayom ayuu Friedman waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in marka hore loo baahan yahay dhowr talaabo inay qaaday Israel ka hor aqoonsiga wareysigani waxa uu bixiyay xilli ku beegnay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii safaaradda Mareykanka laga leeyahay ee Tel Aviv la geeyay Qudus Washington ma qorsheynayso in shuruudo cusub ay ku soo rogto talaabadani ayuu yidhi Friedman ayaa sheegay in Mareykanka uu aqoonsan doono in daanta galbeed ay ka tirsan tahay Israel haddii Israel ay sameeyso saddex talaabo lambar 1 in ay dhameystirto naqshadeynta qariirada cusub ee Israel ay ka muuqato daanta galbeed lambar 2 Israel in ay joojiso deegaamaynta goobaha cusub ee loo yaqaan sii saddex iyo in raisul wasaare Benjamin Netanyahu ogolaado in uu falastiiniyiinta kula xaajoodo qorshaha nabad ee Mareykanka taasi oo mar hore uu Netanyahu ogolaaday ma ahan Mareykanka cidda madaxbanaanida ku dhawaaqaysa ee waa Israel marka ay ku dhawaaqdana Mareykanku diyaar ayuu u yahay in uu aqoonsado ayuu yidhi safiirku Israel waxaa la filayaa in daanta galbeed ay dhulkeeda ku darsato 1 July sida ay isku raaceen Netanyahu iyo madaxda xisbiga Blue and White Benny Gantz oo hadda wada dhisay wada dawlad wadaag ah sidoo kale guddi ka kooban erga kala socota Mareykanka iyo Israel ayaa ka shaqeynaya naqshadeynta dhulka ay Israel goosanayso Mareykankana uu doonayo inuu aqoonsado Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud wararka telefishinka caalamiga Star TV